waxaa jira nagu soo batay ayantaan baabuur wadada inta lagu baakin qofku ku tagay way la joogan labadii taliya taliyaha booliska italiyaan nabad suuida iyo taliyaasha waaxaha iyo gudoomiyaasha waaxaha iyo laamaha waxaa la rabaa baabuur meel lama dhigi karo baabuur meelaha uga tegaysa ma jirto wadadii lagu ganacsanayay oo fiyaalaha magaalada ahayd ayuu gaari inta dhigo uu ka tagaa gaarigii bulshadu waa nala soo wadaagaysaa gaarigaas marka wuxuu ku yahay masiibo degmada wuxuu ku yahay amniga guud maadaama ay degmadaanu tahay degmadii isku xirka ahayd oo shacabkuna uu marayay oo centerka ahayd magaalada ah gaarigaasaa laga shakiyey maantao dhan riyaal iyo maantao dhan facebook a lasoo dhigaa gaari dabka qalqal amniga nagu furay dadka shacabka ah gaadiid kale ama dowladda ku jira gaadiidkooda waxaan rabnaa haddii uu gaadiidkiisu oo meesha loogu baakayay markii ciidanka ammaanku ay ka shakiyaan ama shacabku ay ka shakiyeen uu la taagnaa waayo baabuurtaas waxaan rabnaa si gooni ah aan ula macaamilaynaa baabuurtaas intay yimaado qofka kuma wareeji doono waxaan rabnaa gaarigaaga inaad ka taxadirto meeshaa dhiganaysa baakinkaa dhigaysa inaada meelaha ummadda isugu timaada aada dhigan inaad inta meel soo dhigato ama gurigaaga uga soo tagato ama soo adeegato ama adeeggaaga aad tiraahda qof kala ballanto tiraad list hebelaan ahay hoteelkeenaan galaa dhakhtarkeenaan u galaa baawurkaan aanaa wata oo ummadda ku ogaato hadhowna ummadda ogaato wargaarigan yaale telefoonkaagana aada meesha uga tagato oo tiraahdo warlambarkaasa laga soo waco si gaarigaas si aadan ummadda uga ogaa waa mid kale oo dhibaato ah in maantao dhan la yidhaahdo baawuraa laga shakiy sababta gaariga laga shakiyay ciidamada ammaanka waxay ku qasban yihiin inay dadka durjiyaan inay wadada xiraan adeeggaas ummaddaas isu socodka dhibka uu geysanaya gaarigaas qofka uu meeshaas dhigay khayr masuulka waa dhib badan ay leedahay marka waxaan rabnaa baaqaas gaadiidyada meelaha la dhigaayana in laga xishoodo ammaankana caalina male cadwinana male magciisina male haddaan nahay afka guddoomiyaha gobolkan ku hadla afka degmadan ku hadla afka dowladdan ku hadlaynaa ammaanka ummaddu ka dhexeeya waa mas-uuliyad inaan ammaanka sidii aan hore uga wada shaqeyna oon shabaab ugala adkaana degmadan inaysan qof kuna dilin kuna dhaawacin ayaa waxaan rabnaa inaan laba jibaarno oo shacabkeennu gacantii uu shalna sii jira ayna siiyaan xogtoodana si aan uhay jirin aan u hayno markhaati waxaan ka ah inay aabayaal wiilashoodii gabdhahooda iyo qofkay ka shakeen ay keeni jireen sidii unbaan u nahay sidiiaana uga shaqayn doonaa aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaa shaqada idinka ruuxiina saxaafadda u haysaan waa mahadsantihiin caawana dee indhihiinaad wax kusoo aragteen waxaan rabnaa inaan shaqada halkaas ka wadno waxaan rabaa inaan hay-adaha ammaanka inaad halkaas ka wada waxaan rabaa guddoomiyaasha waaxyaha iyo guddoomiyaha amnigoo nala jooga dhammaantood inay halkaas ka sii wadaan waa dadaalaynaa insha allah abka dahabalas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.